إن أي كبحان إذا مدى السومال لان إيه آن ودلان ديغان كردول بحانتي يفقشيني ما داما أي سنكو إيمانين ربيتان كشعبك سلوه يولي نبت قليو درس وناك إيا ودا نوراشو دي واركي والله شركة والله فري قدومي هاي نوا فري كلمة دي وعدقة هاي نواقع ذاني مركا إن شاء الله وحانو آخرية ورمرتيات كي قدقة آيكا تشيقة دول بحانتي يفقشيني قبل كسول وشيدة ورمرتيات وحاشير اسكو يميت qayb ka mid ah simada uqaasha culimada diinka aqoonyanka dhalinyarada iyo dhamaan qaybaha bulshada ee dulbaantay reer fakhshini taariikhdu markay ahayd 6 bisha ilaa 8 bisha shirkaas oo laga tashanayay aayaha xasiloonida badqabka iyo jiritaanka umada SSC gudigu markay yeelatay kulamadoodii ugu horeeyay qiimeysan xaaladda wadanka ayna aragtay kacdoonka shacabka dal iyo dibadba markay aragtay fashilka amniga gobolka ee ka yimid muddadii Soomaaliland gacanta ku haysay maamulka gobolka markay aragtay dilalka joogtada ah ee xal aan loo haynin markay aragtay tacadiyada iyo xooga dheeraadka ah ee istaba jooga loo adeegsaday dadka shacabka ah markay aragtay go'doominta iyo ixsaarka ay sameeyeen ciidamada Soomaaliland ee ku hareereysan magaalada Laascaanood markay aragtay diidmada shacabka ee maamulka Soomaaliland markay aragtay quwadaha iyo ciidamada u dhashay gobolka ee ku soo wajahan magaalada Laascaanood markay aragtay qaxa iyo barakaca sida hawliga uga socda magaalada waxay go'aamiyeen lambar 1 gudigu waxay u tacsiyeenayaan dadkii ku dhintay tacadiyadii ka dhacay magaalada kuwii ku dhaawacmay Ilaahay waxay uga bariyeen caafimaad iyo badqab lambar 2 waxay gudigu cadeynaysaa in wixii khasaare ka dhacay magaalada naf iyo maalba uu mas'uul ka yahay maamulka Soomaaliland lambar 3 in ay ka baxaan ciidamada Soomaaliland ee aan u dhalan deegaanka dulbahante iyo fakhshini maadaama aysan ku imanin rabitaanka shacabka si loo helo nabadgelyo daris wanaag iyo wada noolaansho. Lambar 4 waxay raali ahaada lambar 4 in dulbahante iyo fakhshini loo madax banaaneeyo taladooda lagana joojiyo faragelinta lagu hayo lambar 5 in amniga iyo maam lambar 4 weeye in maam in dulbahante iyo fakhshini loo madax banaaneeyo taladooda lagana joojiyo faragelinta lagu hayo lambar 5 in amniga iyo maamulka gobolka lagu wareejiyo ciidamada iyo mas'uuliyiinta dulbahante iyo reer fakhshini si ku meel gaar ah lambar 6 inay shir isugu yimaadaan isimada uqaasha culimada siyaasiinta aqoonyahanka ganacsatada qurba joogta iyo qaybaha bulshada ee dulbahante iyo fakhshini si looga tashado masiirka iyo aayaka tashiga iyo mustaqbalka ummadan lambar 7 inay ciidamada banaanka jooga ee dulbahante ku sugnadaan goobahooda kana war sugaan talada dulbahante iyo reer fakhshini wax galalaasana aysan geysanin lambar 8 in magaalada laga ilaaliyo dagaal ka dhaca loona turo dadka shacabka iyo bulshada ku nool lambar 9 in dadka shacabka ay isdejiyaan qaxana joojiyaan kana war sugaan shirweynaha dulbahante iyo fakhshini lambar 10 in shacabku ilaaliyaan hantida ummada mid guud iyo mid gaarba dhamaanteed lambar 11 gudigu waxay cad ka digayaan cid kasta oo faragelin iyo xagal daacin ku haysa talada dulbahante iyo fakhshini lambar 12 gudigu waxay u mahadcelinayaan garaajama garaad Ismaaciil oo qayb oo qabanqaabiyay shirkan qayb lixaadna ka qaatay xaaladda gobolka dhammaad waana mahadsantay billahi tawfiq 12 ka qodobka.